talaska ami Soomaaliya sheegay in ay soo gabagabeeyeen baaritaan hordhac oo ay sameeyeen isla markaana ay ku ogaadeen in 7 qof oo dhawaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha oo ay ka dambeeyeen ciidamada ka tirsan kuwa ami Soomaaliya garaan kuwa Uganda talaska waxa uu sheegay in si toos ah ay ula shaqeynayso dawladda federaalka Soomaaliya iyo qoysaska dadkooda la laayay iyadoo baaritaan kala soo afjari doona sida qoraalka ka soo baxay ami Soomaaliya lagu sheegay 6da bisha September talaska waxa uu sheegay in ay u hoggaansami doonaan natiijada baaritaanka haatan bilaabanaya isla markaana lala xisaabtami doona askarta ay ku cadaado dilka dadkaasi rayidka ah talaska waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in magdhow ay siin doonaan ehelada 7 ruux ee ciidanka ami Soomaaliya ay ku laayeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha hoose 10kii bishan ayay ahayd markii kolonyo ciidamada Uganda oo marayay inta u dhaxaysa Doono iyo Galweyn ay wadad u galeen dagaalayaan ka tirsan xarakada Al-Shabaab halkaas oo labada dhinac dagaal xoogan uu ku dhaxmaray dagaalka kadib ayaa sida la sheegay ciidamada Uganda waxay 5 qof oo rayid ah kala baxeen beer ku taala meel u dhow halka uu dagaalku ka dhacay iyadoo sidoo kale labo daraawal kala degay gawaari ay wateen ehelada dadka la laayay ayaa dhawaanahanba banaanbaxyo ay kaga soo jeedaan ciidanka ami Soomaaliya isla markaana cadaalad ay ku dalbanayaan waxa ay ka dhigayeen magaalada Muqdisho la'aamus ma mudaharaadka waa socaha annaga xabad ma wadanno shoobara ma wadanno afkaanka waramaynaa ami Soomaaliya dalkan iskama leh dalka annaga iska leh yaan la cabsanin dowladda federaalka waqtigu ka dhamaaday waxaan u sheegaynaa iyaduna inay ogaato ummadda iyada weli ka mas'uula waxaan rabnaa in maxkamad la saaro dadkii waxaa sameeyey markii maxkamadda la saaro waa in maxkamadda la saaro ay Soomaali ay noqoto ma aha maxkamada ay ka keenaan Uganda ka yeeli mayna taas goor horena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in arrintan guddi loo saaray isla markaana baaritaan degdeg ah lagu sameyn doono insha Allah waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo sida uu dhaqsiyaad badan loogu jawaabo waxna looga qabto safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falka geystay gacanta lagu hayo maxkamadna la saarayo sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa Xaalad Cali Guuleed goob joog Muqdisho